assalaamu calaykum daawadayaal ku soo dhowaada barnaamijkeennii diblomaasi aynu ku eegeyno wixii ka dhacay gudaha dalka yukrain maanto ahayd maalintii saddex boqol iyo sagaal iyo tobnaad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay ruushku daawadayaal halxiraalaheenni maalinimadii shalay ee ahaa waa tuma waddada haihweyga ugu weyn adduunka gaadiidku isticmaalo waxaad markii ugu horreysa ka soo jawaabay shaqhsiga lagu magacaabo maxamed sayiid oo isaguo inoo sheegay waddadaasu inay tahay waddada lagu magacaabo baan amerikan haigwey oo ah mid isku xirtaa waqooyiga iyo koonfurta qaaradda ameerika halxiraalahaasuu sidaas sii ugu saxan yahay maxamedne waxa uu soo codsan karayaa barnaamij diblomaasiyadedaynuu samayno halxiraalaheenna maalinimada maantana waxa uu noqonayaa daawadayaal waa kumaa xayawaanka noolaan karaya in ka badan laba boqol oo sannadood fadlan jawaabtaada nagula wadaa qaab kumenti ee mahaasanid wasaaradda gaashaandhigga ee dalka ruushku waxaa sheegatay maalinimadii maanta ahayd inay leysay askar yukraniyiin oo tiradoodu ka badan tahay lix boqol oo askari dowladda yukreynsi durbadiiba waxay beenisay sheegashada wasaaradda gaashaandhiggei ruushka sidoo kale dalalka reer galbeedka ayaa sheegay inaanay dowladda ruushku soo bandhigin addaymo lagu qanci karo inay laysa tiro intaa leeg oo ciidanah waxyeer dabadeedsa yukraniyiintu waxay qirteen in markeedii ugu horreysay afar ka mid a madaafiicda goobta casriga ee lagu magacaabo haymars dowladda maraykankuna ay ugu deeqday ay burburiyeen maalinimadii maantaad ciidamada ruushku madaafiicda goobta hay maarisa ayaa waxay ahaayeen daawadayaal kuwii dowladda mareykanku ay ku faanaysay inaanay ciidamada ruushka marnaba beegsan karin burburin karinna madaafiicda yukraniyiintuna waxaay qirteen maanta inay hal weerar afar ku burburiyeen wasaaradda gaashaandnigga ruushku waxay sheegtay buurburinta madaafiicdaas iyo ciidankaa ay laysay lixda boqol ka badan inuu ahaa hal howlgal balse ay yukraniyiintu dafirayaan tirada intaa leegae khasaarada ah ee maanta soo gaartay madaxweynaha yukraniyiinta faladimir salesk waxa uu sheegay in xabad joojintii faladimir butin ku dhawaaqay labadii maalmood ee lasoo dhaafay ay noqotay mid shaqayn weyday ciidamada ruushkaana weli ay sidii u laynayeen dadka yukraniyiinta ah goordamboo maanta ahaydna taliska guud ee yukraniyiinta waxa uu sheegay laba qof inay ku dhinteen magaalada kharison kadib markii uu haleele madfac ay soo rideen ciidamada ruushka ahi dowladda ingiriisku waxay sheegtay bisha saddexaad ee soo socota gebi ahaanba wasiirada cadaaladda ee dowladaha adduunku inay isugu imanayaan magaalada london ayna isla qaadaadhigayaan wixii ruushku ka geystay yukrain inay ahaayeen xasuuq iyo in kale n waxa sheegtay yukraniyiinta inay siinayso gaadiidka qafilan ee lagu magacaabo bradley gaadiidkan ayaa waxa uu yahay kuwii aynuu aqoon jirnay beebeyaasa waa kuwo qafilan oo ciidamada udhaweeye furimaha dowladda yukrein maalinimadii maanta ahayd waxay dalkeeda ka mamnuucday cunaqabataynna saartay in ka badan boqol iyo koob iyo sideetan dadka ka shaqeeya fankii u dhashay dalka ruushka gabayaa heesaa iyo qof walbo oo farshaxan oo dalka u dhashay ayay intoodii badnayd uguna caansanayd cunaqabateyntaa duldhigan sidoo kale dadka ay cunaqabateeyeen waxaa ku jira saddex qof oo u dhashay dalka yukrein ruushkana ku nool sidoo kale dowladda yukrein daawadayaal waxay sheegtay maalinimadii maanta ahayd inay ku adagtahay siday u heli lahayd maraakiib qamadigeeda daldasha eeta shirkadaha maraakiibta adduunkuo dhameeba inay diideen inay ka shaqeeyaan dalka yukrein iyagoo u baqay gaadiidkooda shirkadaha iyagoo aymiska bixiya ayaa diiday inay gaadiidka qamadiga ka soo daldalaya dalka yukrain wax imisa u furaan maadaama shirkadaha caymisku ay yihiin kuwo faa-iida doon ah ogna in maraakiibtaas gantaalle ay haleeli karaan haatanna waxa uu sheegay dowladda yukrain lagama maalmaan inay ku tahay inay dowladaha adduunka weydiisato inay siiso qeybo ka mid a maraakiibta ciidamadooda ciidamada cirka dowladaha ruushka iyo belaruush ayaa maalanimadii maanta ayd bilaabay dhuula tus wada jiray cirka ku sameynayaan dowladda belaruush iyo dowladaha reer galbeedka ae dhawaalaba fiiro gaara u lahaayeen waana dowlada weligoodba uga baqayeen inay si ama si kale ugu biirto dagaalka yukrain iyadoo caawinaysa ruushka maalinimadii maantahaed waxay sheegeen dowladaha yukrain iyo ruushku inay kala beddeshean midkiiba konton maxbuus dowladda swiden waxay sheegtay maalinimadii maantahayd in dowladda turkigu waxyaabahay ka codsanayso inay buuxiyaan dowladaha finland iyo swiden haddiiba ay doonayaan inay ku biiraan gaashaambuurta nato ay ku jiraan kuwo aanay awoodin amaba aanay bixin karin una damaanad qaadi karin dowladda turkiga hadalkan ayaa ka soo yeeray goor dhaweyd oo maantahayd ra-isal wasaaraha swiden hadalkan ayaa waxauu noqonayaa mid khatartiisa wata balse daawada goordamboo caawa ah waxaynu arintaa ka sameyneynaa barnaamij haddii aad ganaalka dib usoo booqato laba saacadood kadibna waxaa ballan inaad barnaamijka ugu imanayso taliska guud ee yukraniyiintu waxay qireen inay jirto duqeynay maanta duqeeyeen ciidamada ruushka ahi magaalada karamatorsk waa magaaladii ciidamada ruushka ay sheegteen daawadayaal inay maalinimadii maanta ahayd ku laayeen in ka badan lix boqol oo ciidamada yukraniyiinta ah dowlada yukran waxay sheeganaysaa dhinac in magaalada la weeraray madaafiicdii casriga ahaa ee goobtana laga burburiyey balse aan dadka laga layn tariga waxay noqonaysaa midaana qaadi karin maskaxda biniaadanku qaramada madoobe waxay sheegtay inay kor u dhaafeen sideed milyan oo qaxooti ah dadka yukraniyiinta e ka barakacay dalkooda ra-iisul wasaaraha yukraniyiinta waxa uu sheegay dalka ugu badan emiino lagu aasay adduunka waqti xaadirkan inuu yahay dalkiisa ayna jiraan dhul ka badan ab boqoo konton kun oo iskuwaar kilomitr way ciidamada ruushka ku aaseen meenooyin ciidamada ruushka ee gacanta ku aya xarunta nugliyaerkasabrush ee waxay sheegeen in maalinimadii maanta ead yukraniyiintu madfacay kusoo reedaen xarunta daawadyalinta waxaynu kusoo gabagabeyneynaa xogeheenu ka soo ururina wixii ka dhacay gudaha dalka yukrain maantao ahayd maalintii saddex boqol iyo sagaal iyo tobnaad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay ruushku dabcan wixii xogaa kusoo korna waxaad kula socon doontaan xogeheena soo socdaa fadlan muuqaalka laygareya sheer gareeya oo la wadaaga asxaabtiinaahna laawine ligtnay sheertiinu inay noo tahay hadiyadii dhiirigelin qaaliyoo idinka idinka timid sidoo kale waxay xoojinaysaa muuqaalkan muuqaalka isaguu shaashadda kaaga muuqdaa waa madi hore kuu dhaafaee daawo ku xirnaada kanaalka maxasanidin